habeen wanaagsan saaxiibyaal meel kasoo aad joogtaan oo diyaar garoobo wararkeenna caawa. Waa khamiis jimcihii soo galaysa taariikhduna ay ku beeganta 24-ka bisha juun sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn wararkeenna caawana waxaa qayb ka xog rasmi ah ku saabsan sababta madaxda maamul goboleedyada maanta ay kaga baaqdeen safarka ay ku imaan lahayn magaalada Muqdisho. Xoga rasmi ayaa kaga hayaa beelweynta habiye oo go'aan ku gaartay in guud ahaanba sanadkan ay difaacdaan ayna helaan kursiga madaxweynaha. Haddaba maxay tahay xeeladaha isticmaaleen beesha hawiye si ay u helaan kursiga madaxweynaha? Yay tahay cid isku haleynaya in dhaqaalaha ay ku tartami doonaan? Warbixino ku saabsan beesha hawiye iyo go'aankeeda ayaan idin soo gudbin doonaa. Madaxweyne qoorqoor hal cuse ayuu hordhiga safiirka UK ee Soomaaliya kadib kulan qadka Zoomka. Haddaba cusiga qoorqoor maxay tahay oo dowladda Britain u gudbiyey? Waxaa kaloo qayb ka maxaa ka jira in la kordhiyey saamiga Ethiopia ay ku leedahay dekedda Berbera iyo qorshaha Imaaraadka. Xilli dekedda Berbera maanta xariga laga jaray, saamiga ugu badansa Ethiopia ayaa ku yeelatay. Haddaba sidee arrintan u dhaawacaysaa Soomaaliya? Xoga rasmi ayaa idin kaga soo gudbin doonaa. Maxaadna ogeyno maanta Muqdisho ka dhacay iyo xog laga helay taliyaha booliiska oo la kulmay saraakiil ka socota Interpol iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen oo xogo qarsoodi aan kaga hayo iyo dowladda Soomaaliya oo isurustaag bareera ku sameysay barnaambax ay dhigan lahayn waalidiin Soomaaliyeed oo caruurtooda kaga maqnay Eritrea oo weli wada barnaambaxyo ay ku dalbanayaan badqabka iyo nolosha caruurtooda in maal lagu sheego. Qodobadaasi kuwa kale muhiim ayaa la caawa ku soo qaadan doonaa. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena, subscribe ina dhigan baleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada, xogaha, sheekooyinka wararkeena gaarka ah halkan aan ku baahino. Soo dhawaada mar kale aan ku bilaabase sababta rasmiga ay maamul goboleedyadu maanta kaga baaqdeen safarkii Muqdisho. Waxaa maanta la filayay in magaalada Muqdisho ay soo gaaraan wabdi ka socda madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo loogu yeeray in shir ka dhacay magaalada caasimada Muqdisho. Arrimo farsamo awgeeda ayaana la sheegin inay shirkaasi kaga baaqdeen. Wararka qaar ayaana sheegaya in madaxda maamul goboleedyada qaarkood maanta qorshe u ah inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, hase yeeshee aysan u suurtagelin inay yimaadaan. ila wareedii iyo waliba warar gaar oo siraan helaya xaqiijinaya in arrimo farsamo awgeeda iyo wararka qaar sheegaya in dib u dhaca ku yimid safarka, maadaama toddobaadka xorriyadda la gudagalayo iyo waliba sidoo kale maalinta Sabtida oo shirku bilaaban lahaa. Sabtidu taariikhdu waxay ku beegantahay 26-ka bisha Juun, waxayna tahay markii maalin oo markii xorriimada ay qaateen gobollada Waqooyi, markaas oo ay bilaaban doonto toddobaadka xorriyadda oo ay ka xoroobeen gumaysiga Ingiriiska. Sidaa awgeedna waxaa laga yaabaa in madaxda maamul goboleedyada ay Muqdisho soo gaaraan maalinta Jimcaha ee berita, si ilo wareedyada qaarkood ay sheegeen si ay magaalada Muqdisho kaga qayb galaan xuska 26-ka Juun, halka wararka qaar ay sheegeen in laga yaabo xuska 26-ka Juun in madaxdu ay doorbidaan inay ku qabsadaan xarumahooda oo ay dib u dhaco shirka lagu ballamay maalinta Sabtida. Axmed Madobe iyo Saciid Dani ayaa laga yaabaa in Sabtida dib kaga dhacaan safarkooda, hase yeeshee lafta gareen guud laabay iyo qoorqoor ayaa la filayaa inay kasoo hormaraan waqtigii lagu ballamay oo maalinta berri oo Jimcaha ay soo gaaraan Muqdisho. Ra-iisul wasaare Roble ayaa madaxda dowlad goboleedyada ugu yeeray shir Sabtida la qorsheynayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo arrimaha doorashooyinka oo isla kaashtaan oo wareysiyo oo la iska wareysto waxyaabaha soo kordhay ee la xidhiira doorashooyinka. Tan iyo markii la saxiixay heshiiskii doorasho ee Soomaaliya 7-kii bishii hore, ayaan jirin wax kulan oo dhexmaray golaha wadatashiga qaranka ay ku buhoobeen madaxda maamul goboleedyada ee ra-iisul wasaare Roble. Roble ayaa hoosha doorasho gacanta ku haya asagoo doonaya in waqti yar loogu faa'iidaysto oo aan buuq isjiitan aan la abuurin oo doorashada Soomaaliya la gudagalo. Ra-iisul wasaare Roble ayaa la filayaa in xubnahan u soo bandhigo caqabadaha soo kordhay doorashooyinka. Wararka qaar ayaa sheegay in ahmiyadda shirkan ay tahay in lasoo koobi doono goobaha deegaan doorashooyinka oo laba goob laga dhigo, lasoo koobi doono hal deegaan laga dhigi doono, maadaama caqabado waaweyn ay soo kordheen iyo sidoo kale laga yaabo in ergada xitaa la yareeyo maadaama dhaqaaluhu aad u yaryahay. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigooda xerada xalan ayaa sheeda sare kala socda shirkan iyo weliba dhaqdhaqaaq ra-iisul wasaare, iyagoo wakiilada beesha caalamka markan muujinaya in fursad weyn la siiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta.
dhinaca kalena baasha hawiye ayaa ina go-aan rasmi ah gaartay oo ku saabsan in sanadkan ay helaan kursiga madaxweynaha beelweynta habiyaha ayaa la sheegay in go-aan rasmi ay ku gaareen siday markan u heli lahaayeen talada dalka ay u hogaamin lahaayeen baasha hawiye ayaan sanadahan waa waxaan kursiga madaxweynaha ugu dambeeyey madaxweynihii hore xasan sheekh waxaana hadda ku fadhiya madaxweyne farmaajo uu kasoo jeeda baasha mariixan daaroodna ku aftirsada taasoo keentay in beelweynta habiyaha ay go-aan ku gaareen abaabulka shirarka beelweynta habiye waxaa inta badan leh beesha habargidir oo la sheegay in xoog iyo dadaal ay ugu jirto sidii dhammaanba xubnaha beelaha hawiye ay kaga dhaadhici lahaayeen inay ku taageeraan kursiga madaxweynaha beesha habargidir ayaana la sheegay in shaqhsiga sida weyn u doorbidayso in sanadkani madaxweyne laga dhigo yahay cabdiraxmaan cabdishakuur inkastoo cabdikariin xuseen guuleed qudhiisa uu yahay musharax laakiin lagu qasbayo in tartanka doorasho iskaga haro ama u tanaasulo cabdiraxmaan cabdishakuur sida wararka qaarkood ay sheegayaan wararka qaar ayaan helin ayaa sheegaya in baasha habargidir ay waddo abaabul xoogan oo beelweynta habiye kula shirayso ayagoo shir magaalada muqdisho kula qaatay baasha abgal inkastoo shirkaasi la sheegay in baasha abgal ay u cuntimi waayeen in musharaxiintooda laga dhaadhiciyo inay iskaga haraan tartanka doorashada musharaxiinta baasha abgal waxyaabaha kuwooda ugu cadcad waxaa ka mid a xasan sheekh sheekh shariif sheekh axmed cosoble daahir maxamuud geelle ayaa ka mid a baasha abgal musharaxiintooda ugu cadcad ee loolanka tartanka ku jira beesha murusadena waxaa ugu cadcad oo horkacaya xasan cali keere oo dhammaanba la sheegay in beesha habargidir isku dayayso in xubnahani ay ka dhaadhiciso inay u tanaasulaan cabdiraxmaan cabdishakuur si ay kaga qayb galaan tartanka doorashada lama ogasa sida ay ku aqbali doonaan dalabaadka beesha habargidir xubnaha iskala tirsayn beelweynta habiye laakiin habargidir ayaa u muuqanaysa mid dadaal xoog xeelad farsamo ay u doonayso sidii sanadkan ay u heli lahaayeen kursiga madaxweynaha madaxweyne qoorqoorna hal cuse ayuu hordhigay safiirka u k ee markuu kula kulmay aaladda zoomka kulan dhex maray madaxweynaha galmudug axmed cabdikaari qoorqoor ayaa kulan mareegta internetka uu kula yeeshay danjiraha britain ee u fadhiya soomaaliya mr kate foster haweeneyda la yihahdo madaxweynaha ee danjiraha ayaa ka warhadlay arrimaha horumarinta kaabiyaasha dhaqaalaha amniga gudaha hir shabelle dhismaha hay-adaha kala duwan ee galmudug iyo dowladda britain ayaana la sheegay in gacan ka geysanayso dhismaha ciidamada dhaqaalaha galmudug iyo dibudhiska hay-adaha maamulkaasi dhinaca kale madaxweynaha ee danjiraha ayaa ka wada hadlay arrimaha doorashooyinka dalka iyagoo isla soo hadal qaaday in si habsami leh doorashada u qabsanto madaxweynaha ayaa ugu dambeyn danjiraha kaga mahad celiyay taageerada ee garab istaagga u k ay soomaaliya ku galab istaagayso gaar ahaan galmudug madaxweynaha galmudug ayaa la sheegay in haweeneyda britain uu ka codsaday in dhaqaalaha ay ku tabarucaan maamulkiisa maadaama maamulka galmudug ah mid curdana uu doonayo in hadda uu dhismo uuna sheegay inuu doonayo baahida ugu weyn ay tahay kaabidda dhanka ammaanka oo dhibaato xooggan ay ku qabaan al-shabaab dhibaato kalena ay tahay anyaxa ku habsaday deegaanada galmudug maxaa ka jira in la kordhinayo saamiga ethoobiya ay ku leedahay dekedda berbera iyo qorshaha cusub ee imaaraadka carabta waxaa maanta magaalo xeebeedka dekedda berberaha socdaal ku tagay wafdi ka socda dowladda ethoobiya waxaana hogaaminaya wasiirka maaliyadda maamulka waa wasiirka maaliyadda dalka ethoobiya axmed shido iyadoo wafdigan uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka soomaalida muusef cagjar sidoo kale magaalada berbera waxaa gaaray madaxweynaha maamulka la magac baxay somaliland muusef biixi cabdi iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi wafdigan ayaa ka qaybgalay xafladda xariga loogu jiray dekedda berbera oo shirkada d b wall ay dib udhis weyn iyo dib u dayactir ay ku sameysay oo ballaarin lagu sameeyey dekedda waxaana dib loo howlgeliyey dhammaanba oo waxyaabo badan oo markii hore aan shaqaynaynin heshiiskan saddex geesoodka oo sanadkii 2018 dhex maray shirkada d b wall oo ay leedahay dowladda imaaraadka carabta somaliland iyo ethoobiya ayaa dhigaya in 51% saamiga dekeddaasi ama dhaqaalaha kasoo baxa ay yeelan doonto shirkada d b wall ee laga leeyahay dalkaasi imaaraadka carabta halka 30% keliya ay yeelan doonto somaliland halka sidoo kale ethoobiya la sheegay in saami ay ku yeelan doonto 19% marka loo eegose dakhliga degedda kasoo baxay saamiga ugu badan waxaa iska leh dowladda imaaraadka carabta shirkada d b wall oo dhisay oo 51% saami a qaadatay somaliland oo maamulka dekedda gacanta ku hayana ay qaadanayso 30% halka dowladda ethoobiyana la sheegay in 19% saami ayay leedahay taas waxaa ethoobiya u dheer in wax walba oo badeecadaha dalka ethoobiyana laga soo dejinayo dekedda berbera
wararkan helin ayaa sheegay in Ethiopia aysan ku qanacsanayn saamiga ay ka haysay dekedda Berbera iyadoo doonaysa in Imaaraadka ay ka sarmarto 160 la siiyo Ethiopia. Arrintaas oo la sheegay in Ethiopia hadda ay bilowday oo lagu cadaadinayo Muuse Biixib. Imaaraadka Carabta ayaa dhanka kale ku fushilmay dekedda magaalada Boosaaso ee Puntland oo wax horumar aan ka sameynin, waxaana suurtagal ah in Imaaraadka Carabta dekedda Puntland laga wareejiyo oo loo dhiibo shirkado kale oo dalka Turkiga laga leeyahay. Dowladda Soomaaliya ee Soorsaag Bareer ayaa ku sameysay waalidiin Soomaaliyeed oo maanta barnaamijyo Xabasha ka dhigla magaalada Muqdisho. Waalidiintan ayaa ka cabanaya in caruurtooda kaga maqayn waddanka Eritrea, kuwaas oo nolol iyo geeri lagu leeyahay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta xarasaas ama xabado nool ku joojiyay Soorsaag Bareer oo ku sameeyay barnaamijyo ay dhigi lahaayeen waalidiin dhalintooda ama caruurtooda kaga maqanta waddanka Eritrea, kuwaas oo muddooyinkii ugu dambeeyay barnaamijyo ay ku muujinayaan cabashada ay ka dhigeen magaalada Muqdisho. Sida jeneralkeena u sheegay goobjoogeyaal ciidamada dowladda ayaa ku wargeliyay waalidiinta in aysan dhigi karin wax barnaamijyo ah oo aysan la hadli karin warbaahinta. Arrintan ay tahay go'aan guud oo ka soo baxay madaxtooyada, sidaa darteedna cabashadu ay ku muujiyaan ayaguna isku kooban, isla markaana la joojiyo dhammaanba barnaamijyada ay qabanayaan ee dowladda loogu soo horjeedo. Waalidiinta oo saaka isku soo aruurtaday isgoyska kilomitir fare Muqdisho ayaa hore u dhigi jiray barnaamijyo ay ku muujin jireen cabashadooda, waxayna ciidamada booliisku ku amreen in goobtaas aysan ku dhigi karin wax barnaamijaha iyagoo aan wax sabab ah ku wargelin waalidiinta. Laakiin waxay sheegay inuu jiro amar guud oo madaxtooyada ka soo baxay oo ku saabsan in wax barnaamijyo oo caruurta ku maqnay Eritrea aan loo dhigi karin. Ciidamada booliiska wata gaadiidka gaashaaman ayaa ugu dambeyntii waalidiinti ku qasbay in iskaga tagaan isgoyska kilomitir four ay ku dhigireen barnaamijaha, inkastoo markii dambe ay ka madax adeegeen waalidiinta, taasoo keentay rasaas nool nool loo adeegsado. Waana markii ugu horreysay dowladda ay adeegsato ciidamo booliis oo barnaamijyo ay dhigi lahayn waalidiintu dhaleen caruurtooda kaga maqan waddanka Eritrea laga hor istaago, kuwaasoo toddobaadyadii ugu dambeeyay barnaamijyo ka dhigay magaalada Muqdisho. Xiisadda ka dhalatay dhalinyarada loo qaaday dalka Eritrea ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay ayd mid ka sii dareysa, iyadoo barnaamijyada ay xoogeysanayeen oo xaalad argagax leh laga soo sheegay dhalinyarada, kuwaasoo qaarkood la sheegay in loo adeegsaday dagaaladii ka dhacay waddankaasi Ethiopia, sida wararku ay sheegayaan. Bagaag saaxiibyaal, warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa wararkiina ugu waaweynaa ee Soomaaliya. Hase yeeshee, intaan ka bixin xog, ayaan ka helnay kulankii dhexmaray taliyaha booliiska oo la qaatay saraakiil ka socotay Interpol. Waxaa maanta magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya sareeya Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaari, wafdi ka socda booliiska caalamiga ee loo yaqaan Interpol. Kulankan ayaa si gaar ah kaga dhacay xafiiskiisa, waxaana diiradda lagu saaray sidii booliiska Soomaaliyeed tababaro heer sare kaga heli lahaayeen iyo kor u qaadista iskaashiga booliiska Soomaaliyeed iyo kuwa Interpol, waana booliiska dunida. Kulankan ayaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa in howlaha iskaashiga Interpol ee dhanka amniga Soomaaliya la kordhiyo. Waxaa kaloo isla soo hadal qaaday wada shaqeyn iyo iskaashi heer caalami oo dhexmara ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo weliba booliiska dunida Interpol. Booliiska caalamiga ah ee Interpol ayaa xafiis ku leh xerada xalane ee magaalada Muqdisho oo ay kaga howlgalaan xaaladda amniga ee Soomaaliya iyagoo la wada shaqeyn buuxdina leh taliska booliiska Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in taliska booliiska Soomaaliya uu ka dalbaday sanadkii hore Interpol in gacan ay ka geystaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Cabdirashiid Janan wasiirkii amniga Jubbaland oo baxsad ahaa markaasi, balse markii dambe dowladda Soomaaliya uu la heshiiyey. Dhinaca kale, waxaa weli Soomaaliya dhibaato xogli ka haysta amniga dalka iyo weliba baaritaanada dembiyada, iyadoo xarunta dembi baaris ee CID-da aysan qaban shaqadii loogu talagalay oo dembiyada culculus inta badan aysan qaban oo aysan muujin ama natiijo aysan ka soo saarin dembiyada waaweyn ee dalkeena ka dhaca oo natiijo badan aan laga helin. Warbixinadan ayaan kusoo koobaynaa saaxiibyaal, wararkiinii caawa ugu waaweynaa ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Warkar mid lamid a intaan ku kulmi doono waa bacda hoyga wararka idin leh. Nabadgelyo.